waxaan gabay dhaahiyoon ku dheeraystoon murtida dhawaaqeeda un hayaba dhawaanahan way iska xiray haddaanse u dhaarsanahay adduunyadu waa dhammaad dhibkeedii faraha dhaaf dhiidii bay taagan tahay malaha dhaydkeedii iyo waxaa dhacay taargetkii sooyaalka dhignaan jiriya waxaan dhaxal hore lahayn haddaan dhowr eray ka dhaho soomaali dhur bay lahayd hidiya dhaqan bay lahayd dhammaan xeer bay lahayd dastuur dhigan bay lahayd ladheg marin bay lahayd haliyey dhididay lahayd dhiig loo kacayay lahayd wanaagga dhisay lahayd ku dhiirrada bay lahayd dhab ay ka tahay lahayd dhabeel dumar bay lahayd dhasho kurisay lahayd dhisto unugtay lahayd dhaqdoo tabacday lahayd dhexda u xiratay lahayd ku dhaadatay lahayd wax garad dhamacay lahayd xaajada dhuuxay lahayd dhameeyo gartay lahayd shuruuda dhigay lahayd xumaha dhumiyay lahayd bukaanka dhayay lahayd dhaawaca booqday lahayd dhintaha aasay lahayd dawlada u dhigmay lahayd ma sha Allah hanti aan dhumin bay lahayd deehada geel bay lahayd mag lagu dhiibay lahayd sidkaha dhalay bay lahayd karuur la dhamay lahayd garoor la dhigay lahayd dhitiyo qorrog bay lahayd xigaal dhalandhoolayo dhul dheer inta kaaga yimid dhib iyo soo maray harada la siiyay lahayd haddii cadow kaa dhaco galowgu dhiilaabo oo warmaha la isdhaafsado dhiiliya ay tahay colaad fardihii lagu dhicin jiriya baroor dhaga fiiqan iyo dhammaysana maydal iyo dheerayaha qaajihi iyo dhamma waxmar dhiirsan iyo geenya u dhigantay lahayd ma sha Allah dhaqanka lo dhay wacan bay lahayd diin iyo giir bay lahayd garoor la dhigay lahayd tada la lulay lahayd subaga la dhuray lahayd dhab loo jeceliyay lahayd ma sha Allah dhibyara ari bay lahayd dhaqmo tabcamay lahayd tirooyin dhaafay lahayd sikada loo dhaado oo la dhiibi ogay lahayd haddeerse dhantaalka galay dhibkuu nagu reebay weli dhutiimaa nagu harto intaan dhigay jaalkayow dhawaaqana aan ku idhi dhammaad bay taagan yihiin dadkiina ma dhaagayaan dhammaantood waa hurdaan dhallintaan eegi jiray wanaagga ka dhowri jiray barkood waa doohan yiin dhanxiirba dhanxiir ku dayey wuxuu dhumin karana dhumin wuxuu dhumin karana dhumin intaasina waa dhalley dhambaal iyo waa waraaq dhigaal iyo waa xusuus dhallinta eeg iyo wakhtiga dhegaysanaya maqliya dhallaanka la korinaya midkaan dhalanin imaan intaba dhaxal bay u tahay haddana dhinaca kale dhibkaan soo wada marniya wixii dhacay ee helay markaan dhuuxooda iyo guntooda u dhaadhacay dhabnaan ugu sii holladay waxaan helay dhowrkan meel inay dhaxantuba ka timid haddaan kuu sii dhex galo dhibaata waxay ka timid hidiya dhaqankii la xoor wanaaggii la iska dhaaf naxliga loo dhaga nuglaa waxaan dhici karin la yeel markii gabaygii la dhigay murtidii dhuuxiya lahayd dhuddiya miisaanka wacan dhaantiya hees lagu beddelay dhibaata waxay ka timid hablihii dhabankiya lahaa dhisnaantiiyo joogga dheer afkuna dhuxusha u ekaa dhexduna madagtay ahayd barkood dheeha iska qaad wejiga dhooqa iska saar balaayana laysku dhoob dhibaata waxay ka timid raggii lagu dhaadan jiray hiddaha dhooldhoolin jiray dhaqanka ilaalin jiray barkood dhiida iska xire surweelada laysku dhaad sinaha hoos looga dhigay intuu dhaca laysku celi timaha dheel lagu samee dhafoorada layska xiir intaa sare dhowr la reeb dhakoobsiga diiq la mood dhibaata waxay ka timid haasaawihii dhowrsanaa habeenkii la dheelman jiray dhul dheer loo aadi jiray dhiraha loo jiiri jiray dadkoo badi dhinac u yaal warkoo hoos loo dhigiya mahmaah dhumucliya ammaan murtida lagu dheehi jiray haddeer hadal aan dhigmayn badina dhalanteeda iyo biyahan kaa dheehday iyo dhoolay waan kuu dhintay dhammo isma dhaafna noqoy hadhowtana lagu dhukaan dhibaata waxay ka timid dhallintii Soomaaliyeed dhulkooda u heelanaa xumaanta ka dhiidhin jiray wanaagga ku dhiirin jiray nacabka dharbaaxi jiray haddeer way dhalan rugmeen shisheeyaa soo dhex galay kacoo dhoofana ku yidhi dhallaankii cista iyo iskuullada kuwa dhigtiya dugsiga sare kaan dhammayn dhaqaaqa baa lagu sixro qurbaha lagu wada dhammaa dhibaatana lagala kulan intaasina waa dhalley dhambaal iyo waa waraaq dhigaal iyo waa xusuus dhallinta eeg iyo wakhtiga dhegaysanaya maqliya dhallaanka la korinaya midkaan dhalanan imaan intaba dhaxal bay u tahay haddana dhinaca kale Soomaaliya dhagaale ee dad dhaqankii laga lunsho dugaag iyo dhidirka iyo dhurwaayada lagu maslaa ma dhaagaan hadalladee waxaan suugaan dhidbiya waxaan geeraar dhigay amaan dheerayn hayiya dhawaaq iyo waanadii dhigtiino hadaysan maqal ma dhagaxiya buurihi iyo dhirtiya geedaha bixiya dhadhaab baan la hadlayaa caqliga dhiiranaha iyo dareenka dhamays galiyo qofkii dhimir laa ilaan ka dhowrsaday ceebaha midkii dhooharay ma oga dhuddu maray waalidkeen midnimaday noo dhiseen dhiigooda u soo hureen dhuuxooda u soo shubeen habeenka u dhalmadeen dharaarta u roorayeen halkaan daba dhigan lahayn dhammaanteen kici lahayn dhammaystirleen xornimo miyaa ka dhaqaajinaa dhulkeenna hadduu burburay dhirtiisa haddii la jaray hadduu kala galay dhantaal halkaan dhisileen annagu miyaan dhoofnaa kurteen halkaan dhigan layn duruus dheef iyo noo noqon waxqabad afkeennu ku dheehan yahay hidiya dhaqankii ku laran hadhowtana dhaxalka gala miyaan hadal dhagara iyo dhawaaqa afka qalaad dhallaanka ku abaabinaa bulshadu waa dhagaala ayiin halkaan ka dhaliilaya halkay iga dhuganayaan dhabga u kala durugsantae dhexdeenna maxaa ku go'an maxaa dhaankaan rariya midkay dheelmaan iyagu dhabbaha weydaariyo dhinawdiya ceel cadiya u kala dheereeya hawd dhawaaqaan oranaya dhigtooda maqalka daran maxaa kala dhowrayo warkayga cidlada ku dhura
dhiilowada qubata iyo caanaha dhayda ee rogmada dib baa dhuuniga ka hara dhaqsaba loo caymiyaa waxaas ka dhigan midda amaan dhahayaa haddaba wixii dhacay waa dhaceen wixii dhacayaasa daran wixii dhacayaasa daran midnimo duul dhiiran oo u dhiidhinayay rabtaa dhulkuna duul dhowrayo dhuuxa u shubayuu rabaa dadkuna dhaqan toosan iyo dhugmiya garashuu rabaa afkuna ruux dhihi kariya dhawaaq saxa buu rabaa waxaanse ku dhaafayaa dhambaalkana aan ku xiray abwaankii dhudaha gabay dhammeeyee tirin jiriya salaam baa horay u dhahay xaajada aad dhowrataa dhashaada unbay sugtaa warkuna waa iga dhan yahay waan salaamayaa